innimo wanaagsan qiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada xubinta wararkeena wadahan oo kale aad uga barateen barteena iyo akhbaar bil jumla wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta maanta ilaa caawa laga hadalayay ayaad ku daawan doontaan xubinta wararkeena kulanti wanaagsan qiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada wararka oo dhammaystiran haddii aad ku cusub tahay daawada fadlan subscribe noo saaro sii sheer garee saaxiibadiina la wadaaga sidoo kale like nagu dhiirrigeli aad baan kaaga mahadcelineynaa daawada aanu ku bilownay haligii hore ee xulka qaranka waddanka Talyaaniga iyo waliba kooxda kubadda cagta ee Gelarosi Roma Francesco Totti ninka ku guuleystay koobkii dunida ama mondiaalkii 2006 ayaa laga helay corona isla markaana positive noqday kadib baaris lagu sameeyay Sky Sport Italia ayaa waxa ay ku warramaysaa ninka Francesco Totti isagu PCR isagu inuu maray isla markaana waxa leeyahay xaalkiisu waxa weeye hadda mid markaasi wanaagsan waxa la sheegay kadib markii maalmihii ugu dambeeyay isagu dareemay xanuun iyo waliba laf xanuun ayaa la sheegay in sabab ay u ahayd inuu iska baaro isla markaana baarista kadib natiijadu waxay noqotay positive oo corona ayaa laga helay ninkan aabi ayaa dhawaan u geeriyooday cudurka halista ee dilaaga ummada islaamka Allah ka nijeeyay hadaba ninka Francesco Totti ayaa karantiil ku jiray isla markaana maalmaha soo aadan wala la tacaamuli doona ilaa xaaladiisa negative ay noqotana lagama soo saari doono ayaa leeyahay waxa la soo saaray shanta xidig ee ugu saameynta badan koobkii UEFA Champions League marka la eego rikoorada shanta ugu wanaagsan goolalintooda iyo waliba caawintooda marka la isku daro waliba xitaa rag fara badan baa liiskan ku jira xogtu waxay muujinaysaa shanta weeraryahan ugu wanaagsan koobka UEFA Champions League inay yihiin shan xidig oo aan sahlanayn isla markaana dunida kubadda cagta laga qadariyo waliba Lionel Messi Cristiano iyo waliba Neymar iyo rag kale baa ku jira tan iyo qarnigii 20aad bilowgiisa xogta ragga ugu fiican waxaa markaasi hoggaaminaya ninka Lionel Messi liiska aad bay u fara badanyino Ronaldo oo isagu goolhaliyaha taariikhiga ee koobkii UEFA Champions League ninka ugu sarreeya maadaama isagu ciyaarihanka ugu goolasha badan koobkii UEFA Champions League ebid ayaa leeyahay isagu sidoo kale kaalin ayuu kaga jira liiskan uu ka qaadanaya hadaba Messi ayaa 1.18 isagu ku qaadanaya kaalinta koowaad Neymar ayaa goolal fara badan isagu ka dhaliyay Champions League inkastoo kulameer isagu ku ciyaaray laakiin 1.12 ayuu kaalinta labaad ku imanaya Cristiano kama dhigna markaas ninka ugu goolasha badan in marka liiska lagu bixinayo laakiin caawinta iyo waliba dhalinta ayaa laga hadlayaayo iyo waliba fursadaha qarniga 20aad ragga ugu fiicnaayeen liiskan marka iyagu ay qaadanayaan waxa ku jira kaalinta saddexaad Cristiano oo 1.8 isagu ku qaatay qiimeynta marka sidoo kale waxa la leeyahay naadiga kubadda cagta ee Bayern xidigeeda goolalinta iyo caawinta barnaantigii waxa laga soo qaaday Robert Lewandowski 1.5 ku darso isla tiradaas ayaa lagu siiyay Ruud van Nistelrooy oo Manchester United iyo waliba Real Madrid uu kala ciyaaray Messi ayaa hoggaaminaya qarniga 20aad ragga marka ugu sareeya koobkii UEFA Champions League taariikhda ka sameeyay Alex Telles wiilka kooxda kubadda cagta ee Manchester United dambeedka bidix ee dhawaan galka ayaa laga soo saaray karantiilka muddo dheer oo karantiil ugu jiray corona kadib waxa la yaa wiilkan tobarkii maanta ayaa lagu arkayo nadiga kubadda cagta ee Manchester ayaa soo iibsatay wiilkan suuqii ugu dambeeyay waliba maalintiisii ugu dambeysay FC Porto ayaa laga keenay ninkan oo wata gaarigiisii 110,000 ee Audiga isagu jooga ganiga Sterling ayaa markaa yimid xarunta Carrington isla markaana waqtigii ugu dambeeyay tobarka ayuu soo xadiray wiilka markaa 27 jirka soo skayriya doonay safkiisa markaa uu ku adkayo laakiin waqtigii ugu dambeeyay wuxuu kaga maqnaa kadib markii positive uu noqday corona hadaba Manchester United ayaa wiilkan markaa dib u helaysay isla markaana wax badan ayuu ka qafifin doonaa culayskii ka haystay dambeedka bidixo kadib markii ninka markaasi iska weynaaday Luke Shaw kooxda hore u wadi laayahay sidaas daraadeed waqtiyada soo aadan naadigu markaa fursad bay u helaysaa ninka Alex Telles in fursad ay siiso kulamada soo aadana isagu ciyaaro David Alaba iyo waliba ninkii ahaa marka Hansi Flick tobaraha kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo xiddigaasi ayaa leeyahay iskuma fiicna cilaaqadooduna ma wanaagsanaanayso Hansi Flick ayaa isagu ka hadlay ninka markaas iyo waliba wax badan oo ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich ugu darkiisa ama cusboonaysiinta ninkan wakiilkiisa warra soo baxaya waxa ay sheegeen in 20 million uu dalbanayo si heshiiska ugu darayso markan 2020 uu uga dhigo laakiin David Alaba warkaas waa beeniyo waxa uu isagu si cad u sheegay in umurtiisa ay tahay mid markaas ay ku kara aragtidu weyn isaga iyo waliba maamulka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich sidoo kale Bayern Munich ayuu sheegay inuu isagu safkada ka tirsan yahay isla markaana uu ku raaxaysanayo aniga wuxuu yiri qayb ka mid ah naadigan ayaan ahay hadda waan ku raaxaysanayaa mustaqbalka waxa dhici doonana waan arki doonaa
laakiin berito leh ama mustaqbalka ayaan arki doonaa buu leeyahay jamaahiirta Bayern Munich iyo waliba dareelcintooda ayuu ka hadlay samarkaan wuxuu sheegay waa wax iska dabiici ah laakiin aniga maamulka ayaan kaara aragti duwanaaye ma jamaahiirta buu isagu leeyahay ma ogtahay ninkii qowsaarka u ahaa Barcelona ee kiisitiyan iyo waliba Messi inay markaas isku faagteen habeen habeenada kamida ha qolka labiska inta la isku helay ninkii Messi ahaa iyo ninkii Kiisitiyan ahaa markaas la yiri Messi wariyaha yoy war ma ku sheegay dhicigo albaabkan ma aragti waa furan yahay leedahay kabax hadaba banaanka la soo dhigay shabakada markaasii Mundo Deportivo waxay banaanka soo dhigaysa dhacda yaab leh oo dhaxmartay Messi iyo waliba Setien oo qolka labiska ayay ku murmeen ba leedahay waliba xitaa Messi isagu wuxuu yahay ninka marka kooxda hoggaaminayo gadaashisa laga mahadlo laakiin Setien ayaa markaas isagu jawaab adag siiyay Messi waliba kulankii Celtavigo ma xasuustaan kulankii Celtavigo ee la lahaa Messi iyo waliba ninkii Sarabia isku dhacay saas bay ahayd haa waa soo baxday wararka xalqooyin badan baa laga diyaariyay xitaa dunida kubadda cagta ragga sportiga marka ka faalooda laakiin habeenkaas ayaa marka Messi isku dayay inuu markaas la hadlo ninka Setien sa markaana dhowr kalmood yiraahdo laakiin Setien ayaa ka careysta marka in uu ixtiraam waayo Sarabia sa markaana waxa la yiri hooy war ma ku sheega waxa aniga markaas aan ku leeyahay hadaan markaas jecleysanaynin albaabku waa furan yahay baa liiri soo shaqooli shaqo malihiida ninkii waa maadagi Messi ha waa carooday markii dambarka Setien asan waa la bursaday maxaad ka rabtaa marka Pep Guardiola waxa uu isoo ka hadlay xidiga kamida safkiisa in ay ciyaari doonaan kulanka Champions League oo ciyaari doono iyo waliba kulanka adag ee kadib Liverpool oo iswajihi doonaan kulan aan saalanayn Classico England mid kamid ah kulamada lagu jecel yahay waliba rag fara badan ayaa kulankan la sugayaa hadaba naadiga kubadda cagta ee City ma heli doonta Aguero wax laga weydiiyay laakiin wuxuu isagu sheegay ma hubo buu yiri laakiin waan arki doonaayo sidoo kale wuxuu sheegay in Aguero muhiim u yahay wuxuu sidoo kale tilmaamayaa kadib kulamada xulalka in diyaar u noqon karayo sidoo kale waxa wax laga weydiiyay tobarka kooxda ee waliba Jesus laakiin wuxuu yiri ma doonayo qatar inaan geliyo markaasiyo wuxuu yiri laacibka Britoria tobarka ayuu ka qayb galaya Sterling ayuu sidoo kale sheegay in muhiim u yahay ka weeraran kooxdu uu ciyaari doono sidoo kale wuxuu tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee markaas iyada Shakhtar Donetsk ayuu isagu ka hadlay isla markaana wuxuu yiri Shakhtar Donetsk xilareedka hor markan ku aadanay waxa dhaadeen buu yiri koox iska tacbaan markaas ugu aadeeyno kuwan Real Madrid garaacay adna leedihin buu yiri tacbaan way haddana El Meiran uu ku aadiyo leedihin hadhu adana idinka idin garaacayaan buu yiri marka anaga yana la dhayn buu yiri El Meiran lagu aadiyo waa ka nasiib badan taa kuwa kale naga daayo wax nagu wadaan buu leeyahay Real Liverpool waa faraxsan yihiin maxay yale xidiga kamida safkooda ayaa tobarka ku soo laabtay waliba naadiga kubadda cagta Liverpool muddooyinkii ugu dambeeyay waxay kamid ahayd naadiga ugu badan ee ku dhibaatooday marka ay sheekada joogto dhaawacyada xidigaha oo kuwa badan ay ka maqnaayeen Van Dijk iyo muddo dheer ninkii halkan tar ahaa Matip iyo waliba rag kale hadaba xidiga markaasii Greek ninka u dhashay wiilka la yiraahdo Konstantinos Tsimikas wiilka naadiga kubadda cagta Liverpool waa dambeedkeeda bidix waliba ninka bedelka waa Robertson labadii bilood ee la soo dhaafay dhaawac buu kaga maqnaa waa soo noqonaya baa leeyahay sidoo kale Matip isaguna tababarka buu ku soo noqday Real Liverpool marka way dabaaldegi doonaan maxaa yeelay dhaawaca marka hadii Matip ay dib u helaan xoogaa difaacooda markaasi inuu soo hagaaga yaal rajeynaya sidoo kale rag fara badan ayaa markaasi la rajeynaya in la helo geesa kale Jurgen Klopp sidoo kale labsadiisu wuxuu rajeynayaa xidiga kale isagu inuu helo tababarkii maanta waxaa lagu arkay xidiga dhowra laakiin ninkii halkan tar ahaa wali lama hayo labada xidiga xitaa Naby Keita waa la rajeynayaa isagu inuu helo Liverpool iyo ay gordhowid ka hadashay marka xidigaasi halkan tar waxay tilmaamaysaa wiilka tababarkii maanta in lagu arkin laakiin kaliyi uu tababaranayo isagu ahaa wali xogaa nooc mid mashaakil ka dareemaya jilibka marka kaliyi buu tababaranay baa leeyahay James Miller lafsadiisu lagu maarkeen tababarka laakiin waxa leeyahay si dabiici ah ayuu isaguna u tababaran doonaayo Zinedine Zidane ayaa leeyahay isagu wuxuu diyaar garoobayaa kulan kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri Inter Milan waxana uu sheegay kulankaasi final inuu yahay naadiga malaki ninka hoggaamiya wuxuu leeyahay final baan ciyaari doonaa ka koobkan waa koobkeenii waa midkii 13 jir aanu qaadanay waa midka sanadkan aan doonayno inaan qaadano waa midka sanadkan aan doonayno Bayern inaan ka soo qaadano buu leeyahay odagu waliba xitaa wuxuu ka hadlay xidiga badano hadii noqon lahayn Hazard iyo waliba markaas Asensio Benzema iyo waliba kuwa kale xisido kale wuxuu sheegay laacibinta inay joogi doonaan samarkana kooxdu muhiim ay u yihiin samarkana taariikh weyn ay la qoreeno geesta kale Modric ayuu isagu sheegay marka in wax badan iska bedelay raayigiisa Luka muhiim ay noo yahay buu yiri waan garanay
rajaynayna waxa uu awoodo waxaan rajaynayna laacibinta qayb inuu ka noqdo isla markaana diyaar waa Hazard sidoo kale waa uu amaanay laakiin wuxuu sheegay kulankan final inuu yahay inaan la isu cafin doonin ha wax ka dhaco geesta kale naadiga kubadda cagta Madrid waxa la leeyahay mid kamid ah safkooda ayaa corona ku dhacay wiilba waxa digaa kowad xidiga Eder Militao balki waa laga soo sheegay oo corona booqday baa leeyahay positive buu noqday Barisa soo saaray barnaamijka maxaa soo bidii kuuma sheegin xidig kamid safka Madrid ayaa corona positive noqday laakiin dib baa loo baari doonaayo markaaba magaciisa la shaacin doona shabakada marka waxay leedahay ninka markaasi Militao ayuu noqday xidiga marka positive ka aho marka waa ka wanaag arki doona isaguna waxa ka soo cusboonaada baa leeyahay Real Sociedad waxaan balaynahayba amay sanadkan iyagu horyaalka ku tagi doonaan La Liga warku waa Barcelona noola ku Real Madridna waxa waayay iguna waa iska galab galab kale marka waxa waayay waa kaasiga soo badanay ilmi yara tumay Barcelona waa kaas ilmi yara iyo klasika labadaba tabar uma hayaan marka amay waxa ka cabsan yihiin Real Sociedad ayaa leeyahay maxay Real Sociedad waxay sameeyeen warfiiriyadiga kulamada ciyaareysa feeriya xaalad sida u badan eega wariyaha Real Sociedad ma sahlana Real Sociedad markii waxba isugu tootoosay David Silva malaha La Liga markii uu ku guuleysanay ayaa laga yaabaa inuu noqdo ha Oyarzabal wiilka la yiraahdo iyo waliba rag kale ba halka jooga waliba wiilal cajiib ah oo David Silva markaas isagu hoggaaminay odaga ayaa meesha joogo sanadkan kulamo badan bay badiyeen waliba difaac markaa darti qaabkii uu ciyaarayaan waliba kubad sidoodu cadaadiska iyo waliba kubada quruxda badan toobaraha daad yar wax badan ayaa leeyahay mustaqbal bay ayagu sameyn karaan waliba wiilashan waa cajiib aan leeyahay Romero iyo waliba rag fara badan oo daad yar ayaa ku jira kooxda Isaaqow xataa waa jooga meesha Isaaqow xataa waa jooga maanta oo kale sanadkii 2005 ay ahayd Messi goolkiisa ugu horeeyay markii uu ka dhalinay Champions League 15 sano baa laga jooga 144 kulan ayuu ka ciyaaray 117 goolna waa dhaliyay 4 koob oo Champions League waa ka haystayo sanadka 2020 odagu waa kaayo taariikh weyn buu la sameeyay koobkan Cristiano Isbag wali waa Isbag baa lagu hayaayo ka waran Premier League ka waran Premier League xiliyareedkan 34 rigoor baa laga dhigay ka waran yaabkiis ayay taagantahay warhorriyalka ayaa lagu leeyahay 2 bil ma dhamaanana lagu leeyahay maxay tahay waxa oo marka 35 la leeyahay waa la yaabayaayo xubinta wararkeena waa naga inta